madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska. wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka federaalka oo muqdisho ka furay shir looga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa. dhanka kale, wasiirka cadaaladda federaalka oo agab isugu jira waxbarasho, caafimaad iyo nalalka cadceedda ku shaqeeya gaarsiiyey degmada waajid ee gobolka bakool, iyo UK oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee bilowda tallaalka cudurka COVID-19. habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska, waxa uuna kaga warbixiyey qorshayaasha uu hirgalay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, siduu ku waramay wariyahayaga xafiiska madaxweynaha Shucayb Maxamed Cali. mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska mudane james dadaraj, ayaa kala hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliya iyo boqortooyada ingiriiska, xiriirkaasi oo ku dhisan dheef wadaag iyo saaxiibnimo soo jireena. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo wasiirka ku soo dhoweeyey dalka ayaa la wadaagay guulaha dowladda Soomaaliyeed ka xaqiijisay dib u dhiska ciidamada qaranka, la dagaalanka argagixisada, musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, iyo tallaabooyinka loo qaaday taabagelinta hannaanka dimuqraadiyeynta dalka. waxa uuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dowladda ay ka go'an tahay qabashada doorasho ku dhacda waqtigeeda iyada oo la raacayo heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka. wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay natiijada wadahadallada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha afrika ee dowladda ingiriiska. wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aad miro dhal u ah. waxaan xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha, iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgalay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, iyo dib u heshiisiinta. dhankiisa wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska mudane james dadaraj oo bogaadiyey guulaha dowladdu ka gaartay dhismaha ciidamada, horumarinta dhaqaalaha, iyo geeddu socodka hannaanka doorashooyinka dalka ayaa ballan qaaday in Britain ay sii wadi doonto taageerada ay u fidiso Soomaaliya. wasiir james ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hannaanka dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha, iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibadhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya. wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiska ku qaabilay wasiirka arrimaha afrika ee Ingiriiska uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka si doorashadu ugu qabsoonto waqtigeeda. sidoo kale wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska ee arrimaha afrika ayaa salaan ugu tegay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan. wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa. warkani waxaa ka waramay wariyahayaga Liibaan Cabdi Cado.
أقول إذا ويدارسين عن كوساب سان كوبيرست هشيس كعالم يجا هاي لدجالن كمسوق ماسوقة أو أي كغيب جلين حبناك السعودية مامور قبل هذه الضلكة جدي قال لدجالن كمسوق ماسوقة أي مسؤولين توجس الرئيس وزارة العدالة دا أيام ما أنت كفر ماي مجال هذا مقدشو وزير كوزارة العدالة دا أي جرسور كمدن عبد القادر محمد نور جامع أو فري أقول إذا ويدارسين أي كهلاي dadaal ka dawladda Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah cadaw naafeeya dawladnimada ee dawladdu waxa ka go'an in wax walba oo musuq iyo musuqmaasuqa taabanayo inay la dirarto ee go'aanka aad cad hayayna madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha oo ka soo saaray maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarahana ee dhowr jeer ayuu arimahaas uu ka hadlay حكومتنا جودة هان إن إلا درر تونس وماس وقايا كجوان. أنا كوزير العدالة هان مركا أن دمستر نجودة جي أموره هيسا. أنا وكاشنا إنه حير إلى لين تيا أنت دورك إن دولة جودة هي دمس وقلا جل درر. مدة أو برايفت كهنا إن لا درر أيانا كجوان. سيدو كلا وزير كوزير العدالة عبد القادر محمد نور جامع أي كهاللي مهمة كبيرستا هشيس كعالم بجاء هاي لدجالن كمسوق ماسوقا هدان مركا استاندر كعالمية هي هشيسة عالمية أنا كم النقلين واستاندر كاس أنا أنا جو ماج جرينين عدنا آمين يساير قفنا مالجا شن اسمه جرت كوس قف اسمه هو أو كلسوني كقبايو إنه صومالي مالجيو ملي هلاي مركا واحد ربنا إن هشيسة أنا أنا قيب كنقلنا wasaaradu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisada caalamiga ah ee lagu dirayo musuqa ay qaybteeda ka qaadato si technically ina u fahantaan dadkana ah ka wacyi gelisaan ayaa liidin karaba een arrinka kalsoonida shacabka iyo kalsoonida international kaba waxay ku xiran tahay levelka aan ka joogno inaan la dirano musuqmaasuqa aqoon iswaydaarsigan oo lagu baranayo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 isha oo soo socota Liban Cabdi Cabdi warbaahinta qaranka Muqdisho dhanka kale wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agab isugu jira waxbarasho caafimaad iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya ay waxa uu gaarsiiyay degmada Waajid ee gobolka Bakool Ibrahim Gudle Isxaaq ayaa ka warramaya dhalinyaro ka soo jeeda degmada Waajid ee gobolka Bakool isla markaana wakiilka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdul Qadir Maxamed Nur Jaamac ayaa degmadaasi gaarsiiyay agab isugu jira caafimaad oo waxbarasho iyo sidoo kale solar amnalka ciidda ku shaqeeya ugu horeyn xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ama MCH ka degmada Waajid ayay gaarsiiyeen qalab caafimaad oo ay degmadu baahi weyn u qabtay waxaana maamulka xarunta caafimaadku ay sheegeen in qalabkan caafimaad uu gaaray waqti ay baahidiisu jirto ay degmadu heshay halka mid ka mid ah baahiyo in muddo jiray sida ay sheegtay Dr. Fadumo Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan waxaana loo keenay qalab caafimaad oo ka kooban nooc shaybaarka sida CBC-ga biochemistry iyo laboratory waxaana noo keenay hay'adda Turkiga ee Tika waxa uga macdeelinayna sida deeqda ay noo soo gaarsiyeen ee caafimaadka waxa kale oo u mahadcelinaya wasiirka cadaalada dawladda federaalka Soomaali Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo dadaal dheeri ah u muujiyay degmada sidii uu wax uga qaban lahaa degmadan waxaan dhigi karnaa CBC ama biochemistry ama laboratory shaqeynay oo degmadan ka shaqeynay ma jirin sidoo kale waxaa ka mid ah agabka halkaas la gaarsiiyay solar amnalka cadceedda muqraxda ku shaqeeya oo xitaa wax badan ka bedelay bilicda iyo muuqaalka guud ee degmada Waajid waxaana ka mahadceliyay dhalinyarada wasiirka wakiilka ka ahaa iyo maamulka degmadaasi dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Waajid ayaa sidoo kale la gaarsiiyay agab waxbarasho xilli iskuulku ay si habsami leh uga socoto waxbarida ubadka degmada sida laga arki karo muuqaalka guud ee iskuulka oo dib u dhis iyo casriyeynba lagu sameeyay Xuseen Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda degmada Waajid isla markaana agabkan uu wakiishay wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta degmadaasi marka lama ma hadnagaana hay'adda tika iyo walaalkeen wasiirka cadaalada oo dawladda federaalka Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo hoolin u sii dhan hergeli oo sida caadidiisa ay tahay mar badan gacantisa deegaanka
marka ee diidahan dhawaayaan walay kale oo dhimaqna kulay sadex gudoomiyaha sheegay insha Allah kulay walay kale oo codsi ayo noo nasi gudbaan oo dadaalka aan si muujiyaan mar walba wada jir iyo noo maybo iskaashi oo dadka deegaanka iskaaladan iyo walka qowsumaan gudoomiy ku xigeenka degmada Waajid Muqtar Ahmed Hassan oo ka hadlay agabkan degmadaasi la gaarsiiyay ayaa u mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadatay hawshan qiimaha badan oo wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac iyo hay'adda TIKA ay ugu horeeyaan waxaanu sidoo kale sheegay in degmadu ay wali baahayo kale ka jiraan way ka marinay haruntii waxbarashada ka marin oo yana qalabkii waxbarashada sheen intan way buu qalabkii caafimaadka oo dhameystiranay sida CBC machine iyo microscope iyo aalada kala wala ka baaraw xanuunada ka dhiyaa jirka bini'aadamka way kale marinay soolarada ka shaqeeyay cadeeda oo degmada lagu hirgeliyay oo isla hay'adda turkiga ee TIKA hirgeliyay hanasi oo ka koobnaa 10 baal dabcan way ba hoosan dhakeena baahi fara badan oo jirtay degmadan Tamweejid 8 qaybood oo hay'addu qabatay hase ahaatee degmadii baahidii intaas ay ku badan yihiin way ba ku codsadaan baahiyaha kale ee jira waxbarasho iyo caafimaad iyo leerarka iyo dib u dhiska xarumaha dadweynaha intii ma aragneyno caawida Ibrahim Gulle Ishaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa faray ganacsatada Puntland bangiga dowladda kuwa gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha isgaarsiinta inay sameystaan qayb sarif ah ka oo xakameeya sar u kaca sarifka iyo sicir bararka wata ka u ka yimaaday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah sidoo ku waramay wariyaha Yusuf Maxamed Maxamuud Madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi dan oo kula hadlay guriga gobolka waxa garad ka qaybihiisa ganacsato madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo gudiyada yaryar ee ganacsada suuqleyda kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay muujinayay cabasho la xiriirta qaadashada shilin Soomaaliga iyo sare u kac u baahsan oo ku yimid qiimaha lacageed inuu kala beddesho lacagaha qalaad. Madaxweyne Dani, oo la hadlayay bulshadaani kala duwan, ayaa ku dheeraaday ka hadlida sababta keentay sare u kaca shilin Soomaaliga iyo sicir barar ka wada jira eedda ugu weyn ee arrintaasina dusha u saaray ganacsatada waaweyn ee reer Puntland ee wax soo dejiya ama dhoofiya. Gobolkii waxaan gaarsiinay 30 mar uu hoos buu soo dhacay 30 buu yiri 30 buu soo gaaray annagana 30 baan gaarsiinay. Marka 30 gaarsiinay korba loo kacay 23 baan gaarsiinay. Korba uu kacnay waa la sii wada. Mar allaaliye marka annaga kor u qaadno niraano suuqa halal mid noqdo korba loo qaadaya. Marka waxa u baahan yahay kor u qaadaya inay soo jiino. Horta ani waxa anigu warabayo ma aha khubaradu waxay keeneen. Ruuxadeeda ganacsataan ahaan jiro suuqa waa ka warqabay sidoo kale. Meeshaan waxaa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aad uga diimoon shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuudan ugu jira waxaad ogtihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa xisaabaadkooda wax iibkooda macaamilkooda waa wada dollar hal shilin Soomaali ku jira alaabta dollar bay u qiimeysan tahay dollarna waa ku gadaa rumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baabo iyagu horta saameeya inta badan madaxweynaha Puntland ayaa qeexay sababta ay dowladdu u joojisay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee ay ku qaadi jirtay canshuurta dekedda boosaaso meeshaan waxaa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aad uga diimoon shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuudan ugu jira waxaad ogtihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa xisaabaadkooda wax iibkooda macaamilkooda waa wada dollar hal shilin Soomaali ku jira alaabta dollar bay u qiimeysan tahay dollarna waa ku gadaa rumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baabo iyagu horta saameeya inta badan madaxweyne Dani ayaa gabagabadii fariin adag u diray ganacsatada reer Puntland gaar ahaan kuwa boosaaso sidoo kalena dowladaha hoose ee Puntland ku amray inay tallaabo adag ka qaadaan ciddii ka hor timaada amarada maamulka ee lagu xakameynayo sicir bararka iyo qaadashada
شلن سومالي قاعدة ترى وحاس وحلاقوسي صعون كرما مسؤولية درة أنا كتر ماميس وحان فرين أنت ودري يعني عصت هذا إمبورت ريسك بخارده كهرين مجالد بوساس ومانت هذي السنجاب تأفر تفرين وحي وي ما هو مسؤولية درة يجا مسؤولية درة waxay ula jeedaan anuu garanayaa oo dadkii ay beenta u akhrin jireen ma marka waxaan kula talinayaa inay awaamirta dawladda ku ugu horeeyo fuliyo in iyaga noqdaan Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ka tirsan dawladda hoose ee Xamar halka ay ka socdaan mashaariic horumarineed sidoo ku ramay wariyaha dawladda hoose Nuur Saciid Tahliil gudoomiye ku xogeenka koobaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xogeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Aanabore iyo gudoomiye ku xogeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Faarax Cabdi Diini ayaa howl kormeer ah ku tagay qaar ka mid ah xarumaha dawladda hoose Xamar oo ay ka socdeen mashaariic horumarineed goobaha ay kormeer ku tageen waxaa ka mid ah xarunta dadigista ee dawladda hoose Xamar oo ay ka socotay howl dib u dhis ah waxa ayna mas'uuliyiintani maamulka gobolka Banaadir warbixin kala duwan ka dhageysteen injineerada ku shaqada leh dhismaha xaruntani kuwaas oo lagulada daarmay in ay dadajiyaan dib u howlgelinta xarunta dadigista si loogu qidmeeyo bulshada caasimadda gudoomiye ku xigeenka koobaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Aanabore iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Faarax Cabdi Diini ayaa sidoo kale booqday xarunta cusub ee Sheebaarka agabyada dhismaha dawladda hoose Xamar halkaas oo ay ka socotay tababar loo sameeyay qaar ka mid ah howlwadeenada loogu talagalay xaruntani xarunta Sheebaarkani ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo tayada dhismooyinka laga fulinayo magaalada Muqdisho waxa uuna maamulka gobolka Banaadir sheegay in dhisma aan la hubinin tayadiisa laga dhisi karin caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya taas oo qayb ka qaadanayso badbaadinta bulshada iyo horumarinta magaalada Nuur Saciid Tahliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan tayeynta iyo sare u qaadida biyaha waxay u furtay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda tamarta federaalka sidoo ku ramay wariyahayaga Maxamed Nuur Macalin tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta heerka hanaanka maaraynta buuxda ee kheyraadka biyaha la wadaago ayna ka qayb galeen howlwadeenada wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimiyaasha wasaaradaha tamarta kheyraadka biyaha ee maamul goboleedyada ayaa waxaa furay la taliyaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha mudane Cumar Xaaji Maxamed Shuuri oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada biyaha iyo sida loo wadaago sanooyinkii ugu dambeeyay oo dhan waxay xoog la saarayeen in capacity-ga la dhiso wasaaradda iyo dadka kale oo stakeholder-rada ah oo quseeya iyo federal member states-ka dadka ay quseeyso biyaha marka waxaan rajaynayaa insha Allah mashruucan oo hadda topic-kaas laga hadlayo waxaa laga support gareeyay Jeff oo ah hay'adda environment-iga adduunka nearly 6 sano ka hor ayaa project-kan la gudbiyay qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedyada ayaa dhinacooda soo dhaweeyay tababarkan dhanka galmudug ahaan waxa dhilaa waa wax aad ugu muhiimsan maadaama galmudug badan ay mar roobka ku daa mid aad u yar haduu daana hal mar u daaya markaasna wuxuu leenahay dad badan dhibaato u keenaya marka in management-igaasna waa mashruuc aad u anfacaya wabiyada hadda badankooda labada wabi ee dalkeena marana biyahoodu ay soo maraan marka insha Allah in management loo helo aquifer-ka biyaha is Horn African waa ogti hero oo isku wada xiran yahay in marka sidii loo maamuli lahaa laga tababarkan uu ku saleysan yahay ama wax looga qaban lahaa runtii waa tababar muhiim ah muddo saddexda bari ah oo soo socota ayaana lagu falanqayn doonaa maanta ka bilaabanaya insha Allahu
dadkii hoos jiraana biyo ay u baahan yihiin. Marka maarayntooda waxaan u aragnaa muhiim inay tahay inaan wax ka ogaano sharciyada jiro iyo sida loo maareeyo adduunyada horumartay camal, inaan wax ka ogaano aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Marka ma rabi seminaarka inaan hordhaco, farxad ayay noo tahay inaan aqoon ka barano. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa daba socday. Barnaamijyo lagu eegayey ansixinta istaraatiijiyadda kheyraadka biyaha oo ay soo agaasintay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo shalay la soo gabagabeeyey. Maxamed Noor Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Kooxaha fanka ayaa waxay u tacsiyadeeyeen Allah u naxariistay al-fanaan Xasan Aadan Cabdulle Xasan Yare oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud. Shirkan qaran ee shaqasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka iyo maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, shirkadaha ganacsiga, bulshada rayidka, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed FS2, maamul goboleedyada iyo hay'ado caalami ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana gacan ka geystay hay'adda Save the Children ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa gabagabadii shirka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkani. Intii lagu guda jiray shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, ka qaybgalayaashu waxay si cad ah isu wadaarsadeen doodo xamaasad leh oo uu ku dhayahan iskaashi iyo isafgarad si wax looga qabto dhibaatooyinka ina soo wada saameeyey. Nagaraale, hada warkaasi tacsiida dib ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Markana wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo ku dhawaad 20 iskuulka oo laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Cabdullaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan soo diray. In ku dhow 20 iskuul ayuu dhismahoodu ka bilowday deegaanada ka fog magaalooyinka ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo qayb ka ah wejiga koowaad ee mashruuca horumarinta waxbarashada oo lagu doonayo in lagu kordhiyo dadka taga goobaha waxbarashada. Iskuulladan cusub oo ka koobnaan doona min dhowr fasal ayaa dhagax dhig kadib laga bilaabay dhisme si loo dedejiyo hawshooda, waxaana mashruucan lagu dhisayo iskuullada barbar socda, dayactirro lagu sameynayo agabka dugsiyada qaar, iyo fasalo lagu kordhinayo iskuulada ardadoodu ka cabatay ciriiriga. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Nuur Cusmaan Cali iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa soo gabagabeeyey kormeer arrimaha la xiriira oo ay ku soo mareen inta badan degmooyinka Galmudug, iyagoo soo ogaaday culaysyada ku xeeran waxbarashada Galmudug sida mushaaraadka yar ee macalimiinta ku shaqeeyaan oo ka mid ah caqabadaha ku xeeran tayayarida waxbarashada oo ku timid isla xisaabtan la'aanta jirta. Wasiir Dhoore ayaa xusay in dadaalka ay wadaan uu noqon doono mid si dhab ah u jiheeya hannaanka waxbarasho ee dhowrka sane ee soo socota si loo helo isbeddel dhab ah. Macalin la'aantaas baahidooda iyo baahiyo kale oo badan oo xataa ay ka mid tahay dhismaha oo aad ka sheegteen inuu dayacan yahay, wasaaraddu weli sida uu sheegay Sheekh Cabdikariin ma jirto dhaqaale Galmudug inta urursatay wasaaradda waxbarashada loogu talagalay ee ay horumarinta iyo waxyaabahay u baahan tahay, ama mushaar macalin ay ku bixinayso, ama macalimiin ay ku tababarayso, ama ay agab ay ku keenayso oo ay ku soo gadayso, ama ay kaabayaasha sida iskuullada ay ku dhisayso, ilaa hadda ma haysano. Laakiin waxaan doonaynaa inaan samaysano qorshe ama hannaan waxbarasho oo Galmudug ay leedahay oo runtii noo saamaxaya inay beesha caalamku fahmaan waxa aan u baahannahay oo nalaga caawinayo. Haddii ay taas u dhacdo oo annagu aan qoranno qorshe diyaarsan, runtiina waxa xusid mudan Galmudug horey ma aysan u lahayn qorshe qoran oo xataa 4 bilood oo soo socota wixii Galmudug lala qabanayo maysan aqoonin macnaha beesha caalamku. Ninka deerbixiyaha ahna waxa uu soo aruurinayo waa inuu ogyahay 5 sano kadib Galmudug waxay u baahan tahay waa inuu yaqaano. Hadduusan aqoonin laguma tashakaro marka. Wax lagu aruurin lama yaqaano. Waxii lagu aruurin lahay ama lagu deeqi lahay, nin wixii loo aruurin lahay ay u qorshaysan yihiin aa qaadanayo Soomaaliyeed ama state kale ah ama meel kale ah ayaa qaadanaya, si qorshaysanna ku qaadanaya, si beesha caalamku fahmaysa ku qaadanaya. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan idin ballan qaadaa
إن قرشة وحبرشة أقل من دولها هاي أوشن سنة أهل الديارين دانو عبد الله ورسوم ربلا ورباه انت خرنكا لوسم الرهب مسؤولين تي شقالها قديقة مذا حبنان دبوجيسين تقرنكا يا مانتا وحيك قب جلين برنامج كيس حلقان ولا قد سيو حرمها دنت جود دلكا سدو كورة ميوريه إن إسماعيل محمد شيقو قديقة مذا حبنان دبوجيسين تقرنكا يا مانتا كقب جلين ولا الله إس حلقان ودبل قد سيو حرم تقولي هو يوينكا خلنا لفريد وبحد له أي مانتا قديقة هالكاسي كسمعين فارح عبد محمد oo xubinka ah gudiga ayaa ka warbixiyay howlaha nadaafadeed oo ay halkaas ka qabteen aad weyn dhinaca dalka oo shaqadan noo idmay in ay ka shaqeeyaan ummada Soomaaliyeed oo sabaha jacayl intii sabaha lacabna ay ka naxdo anagu hadda aan hay gudiga dibishiisana qaranka hawl bal la kulli qabiyo oo tolo dibishiisii hada أنا أقول لك أن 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 danka kale sayid Cali Cabdi Muhiyadiin xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee gudiga qaran ee dib u heshiisiinta ayaa sheegay inay ka qaybgali doonaan gudiga howlaha dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka sidoo kale horay ay kaga soo qayb qaateen guriga haweenka ee hadda shaqada culus ka socota ee barnaamijka soo run ahaantii barnaamij aad loogu farxaa ka gudi dib u heshiisiin ahaan waxaan diyaar u nahay dhammaystirka barnaamijka isxilqaan hadduu ilaahay yiraahdo waxaana mahadaas iska leh ilaahay ka sukow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xan cabdullaahi farmaajo oo arrintaasi aad noogu dhiirigeliyey iyo ra-iisul wasaarihiisa hadduu alla yiraahdo annaga ka guddi ahaan horeyna iskaa wax u qabsan uga soo shaqayn jirnay maantana isxilqaan inaan ka shaqayno waajib ay nagu tahay dhagaysimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha maryan aadan amiin ayaa guddiga kaga mahadcelisay shaqada isxilqaanka ah ee ay guddiga maanta ka qabteen xarunta guriga hooyooyinka waxaan ka shaqeynaynaa sida caadiga noo ahayd goobaha isxilqaan goob ka mid ah waa guriga hooyo Seynab Xaaji Cali Baxsan guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo howl culus ka socota sida u jeediin waxa maanta shaqada lahaa guddigan oo ku naqaano karti oo ku naqaano hufnaan oo ku naqaano daacadnimo waa u jeediin sida ay u rareen wixii yaala qalab meeshaas la nacay ee gudaafad Ismaaciil Maxamed Shiqo warbaahinta qaranka shir ku saabsan soo bandhigista daqliga oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland sida ay ku warramay sawiraheena Najma Ismaan Yuusuf shirkan oo si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa looga hadlayay soo bandhigida sharciga daqliga waxaan goob joog ahaa mas'uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo tan dawlad goboleedka Jubaland ugu horeen waxa madasha ka hadlay agaasimo ku xigeenka canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya mudane Maxamed Idris waxaana uu sharaxayaa muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay barnaamijkani inda sharciyadkan oo ah inda sharciyad heer federaal ah apply gareeyo ama lagu dhaqaayo canshuur bixiyaha Soomaaliyeed waa hindis sharciyeed ay ka soo wada shaqeeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda xubnaha ka ah ay wada diyaarsadeen insha Allah inay ku wada magdoonaan soo jeedo la xiriirta sharciga maamulka daqliga iyo meelaha uu taabanayo iyo qaabka loo isticmaalayo iyo cidda fulinaysa sidoo kale xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa goobta ka hadashay canshuurta waa qiimo uu bixiyo qofka muwaadinka ah si uu u helo adeegyada dowladda sida caafimaadka waxbarashada ammaanka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha marka haddii canshuurta laga qaaday waxaa laga yaabaa meel kale ama baahi markaa jirto in lagu daboolay hadday ahaan lahayd wadooyinka qaybo ka mid ah caafimaadka
ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay shir kanada furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee jubbaland saleebaan maxamed maxamuud. xafladdan aan isugu nimid waxay tahay soo bandhigid barnaamijka sharciga dakhliga. shay walba marka la qabanayo waa inuu jiraa maxaa tidhaahdaa barnaamij lagu shaqeeyo. bacdamaa dowladda federaalku ay hoggaan u tahay, maamul goboleedyaduna ay dowladda ka mid yihiin. sidaas laaligeed dakhliga soomaaliya in la mideeyaay waa wax aad u muhiima oo aan aad ugu farxayno. wejiga koowaad waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho oo lagu dahafuray, wejiga labaadna waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka jubbaland. sidaas laaligeed aad bay noo farxagelinaysaa inaan ka shaqayno dakhliga maxaa tidhaahdaa iyo sharciyadda dakhliga in la sameeyo la mideeyaay waa wax aad u muhiimsan oon aad u soo dhoweynayno. haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka jubbaland siiba qaybta maaliyadda. Nijmac Ismaa Yuusuf, warbaahinta qaranka Kismaayo. kulan ku saabsanaa ansixinta sharciga ilaalinta caruurta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkan soo diray. kulankan ansixinta siyaasadda ilaalinta caruurta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, gargaarka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyadu siyaasaddan ay soo diyaarisay wasaaraddeeda iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda haweenka. ugu horeyn wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Fahiime Abikar Nuur oo iyadu sharcigan wasaaraddeeda ay soo diyaarisay ayaa faahfaahin ka bixisay xaquuqaha sharcigan uu siinayo caruurta iyo haweenka. wasaaradu baday qusay aan u jiraan horta barnaamijkan oo siyaasadda oo ilaalinta caruurta. sida ogtiina caruurta haddii aana Koonfur Galbeed xuquuqda aad iyo aadna aanan liidanay, laakiin dad kale karaba una waa geeg inaan hor aanan kicino oo yacni qofka ilmaha yar ama kan taajirka oo saddex daba ka nool ama kan ka nool geega kaamka ka jira inay xuquuqdii u sinnaadaan. waayo waa caruurtana waxa waaye waxyaabo badan wa jirte oo maskaxiyan xataa oo qofka wiil asahayn ahaan kore. haddii ta example thing soo qaado cunuga yar waxa ogaadaysaa markii saanta soo qaadaw dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hadda aadi aawka xataa kala ka sayo qof kale ismiinis cunugan inaa maskaxda iska jiro wax oo cajalad ah oo duubaaso. qaar ka mid a wasiiradii ka soo qayb galay kulanka oo iyagu si gaara u quseysa sharcigan ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka oo iyagu goobtan ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey sharcigan, waxaana ay tilmaameen in sharcigan wax badan u tari doono islamarkaasina xuquuqo badan uu siin doono caruurta yaryar. waxaana ay ballan qaadeen in wasaaradda haweenka ay kala shaqayn doonaan sidii sharcigan loo horgeyn lahaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay u ansixin lahaayeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. anagan wasaarad ahaan taladeen iyo fikirkeena anagaa ku darsaneen, waxaan rabnaa sharcigaas in anagan nala soo sheergaraysaan intii golaha wasiirada la geynin, maadaama anagan agaasi mawaaxid aan leenahay oo family health wakalisa family healthigaas in idan gabadha fikirkeedii taladeed ku darsato wasaarad ahaan talada in fikirkeena ku darsano, markaas kadib la gaarsiiyo wasaaradaha dhan oo shaqadaas ku lehen oo sida waxbarashadii waxaan markii sharci golaha wasiirada la geeyay la ansixinaa waxa waaye, kadib waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanka markuu ansixiyo waxaa loo sharcigaas inuu shaqeeyo. haddii wal yar aan ku taabado waybaa kumid ah inay mayla raayo saada walyaabaga xuquuqe iyo la haayeen runtii awlaada liin sii hayna Soomaaliya gaar ahaan waddankii una ka sugono runtii oo kumid ah cunuga madii usa hkii usa walka barada lahay usa deer runtii inii walbarashadiis muhiimad gaaran isku sii runtii inii lala dareer xaaladiis ilaa iyo intuus walku barada walyaabaga usa ambaahiyi saasaato wayba kumid ah inii yacni lagu horseeda inii lan isticmaala dhibaatooyinka waddanka ku jira oo dhiniga dagaalada runtii ku jiraan. Siraaj Sheekh Saaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo. kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqeyneed ee maamulka Gaalkacyo iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, siduu ku soo waramay wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
دوقة دقمدة قال كعيه قل مدوق عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي أي وهليان حبناها قولها الدقان كدقمدة قال كود أيا ماانتا كولان لوغه اللي حوجينتا ودا شاقينتا مامولك يا بلشادة لقاتي بلشادة يا مامولك حافده الوداق وكمي دا أفر تحافظوت إيه قال كعيه قل مدوق دوقة دقمدة قال كعيه أيا كولان كقهر كرمير قيمينه كسمي يا باهي دا عيدي قيدة بلشادة إيه كجرة حافده سي جدد حلان أو مامولك قرشين يو in dib loo furay isagoo sidoo kale la kormeeray howlaha shaqo ee ka soconaya xarumaha caafimaad ee loogu adeego bulshada xaafadaasi gudoomiyaha xaafadda Holodaag ee degmada Gaalkacyo mudane Mahad Xasan Warsame iyo qaar ka mid ah bulshada xaafadda Holodaag ayaana ugu horreyn ka warbixiyay baahiyaha ka jira xaafadooda iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin kormeerka iyo kulanka maanta ay la qaateen duqa degmada Gaalkacyo iyo xubnihiisa golaha deegaanka qaarkooda عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي ماير كدقمدة قال كعيو ايا حق وريسي دير كدب لها اللي مامول كي بلشادة حافده هلوداك اي مقالدة قال كعيو وحاونا كوان بهي وجيتك كولان كأي كرمير كمانتا اي كوسا ميين قيبك مدا حافده هلوداك اي مقالدة قال كعيو وحاسيدو كلاو حسين ولايس كستو جيرالوغا بحكرا اي نسكو تشي اللاسم ايو تاسو احسيدو حسين كي هقاملين اي مامول كعصوب اي دقمدة قال كعيو waxa koobaad oo aan qabanayna waxa way aad u ilaahay yiraahdo nadaafada sababtoo ah nadaafatu adduun wasantin hadaan dad muslimiin aan hadaan ayad xoojin ma dhacaysan aan qalbi farxsan iyo caafimaad tira badan aan ku soo kacno sababtoo waxa diinta islaamka iimaanka barkis uu sheegtay waxa way in nadaafada rada culaysta marka nadaafada ka bilaabayna insha Allah waxaan ku xujeynaa wadooyinka sida macna darada ku xiran waxaan wada ognahay khamra magaalada sida taa loogu dhaxaya ardada kaniiniyal iyo waxba la siiyaa wax kala darooda ku barto gabdhii arintaas la soo casriyeeyay ba la leeyahay wax yar ba ku baratay jirka ku dhismaaya taa kooyinka salaamada walaalayaal waxaan rabnaa arintaas inaan ka midowno guriyaha xaafadaha aan ka wada digtoonaano dhaqanka noocaas wax walba oo diinta islaam ka hor iman kara bulshada maxay weeyeen dhibaato ay cadawba weeyeen marka aan ku saleeyno diinta islaamka ma daawo dad muslimiin aan nahay aan ka fikirno inaan wax wanaagsan oo diinta islaamka oo gashay in awood saarno waa horumar iyo waa xaq iyo waxyaalaha ku qalqalinaya ma jirto anaga tasuurteena weyn waa diinta islaamka waxaan codsanayaa guri walba inuu ka warqabo dadka degan caawa ka war hadii gurigaaga aad ka kireyso oo ku seexdo qof shaqadiisu ay tahay inuu qof masaajid ka soo baxdilo ama meel kale oo taa qof ku dhibaatay hadii gurigaaga ku jiifa ka war iska hoobi qof guriga ka kireyso qadagmada Gaalkacyo iyo xubnihiisa golaha deegaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulamo gaar ah la qaadan doonaan bulshada iyo maamulka xaafadaha Garsoor wadajir iyo horumar ee magaalada Gaalkacyo Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan qada sharaf ah waxa uu sameeyay ardada dhigata dugsiyada sare ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool wariyaha gobolka Bakool warbaahinta qaranka kaga soo warramay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa soo diray warbixintan waa kulan qada sharaf ah oo uu sameeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulayaasha iyo ardada dhigata dugsiyada sare ee Shadhog iyo dugsiga sare ee Xudur kulankan wuxuu qayb ka yahay kulamada wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Waliid uu la qaatay bahda waxbarashada iyo maamulka ugu horeen kulanka waxaa lagu bilaabay isbarasho wasiirka ayaa ardada u bandhigay inay fikir iyo su'aalo u soo jeedin karaan ardada oo aad ugu faraxsan qadada iyo kulanka isxog wareysiga oo wasiirkii ugu horeeyay ee waxbarasho la qaateen ayaa su'aalo la xiriira imtixaanada deeqaha waxbarasho iyo qalabka heerka waxbarashada sare ay ugu baahan yihiin wasiirka weydiiyay form 4 aha maana way ku yaabay in form 1 form 2 form 3 inay imtixaanka wala ku tarama sawnaata ku tiyaan weydiisana masa sanadkan la imaadaama form 4 balaa ay buugan inay kan lay target ka saarna su'aalaha si taas waraasna inni manajkii hore la bedel masaarid hay wala ku weydiyaan inni kan lay fiiriyaan na wasiirka leen ku jawaab fadaan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Waliid oo ardada ugu jawaabay su'aalaha ay weydiyeen ayaa u ballan qaaday in si cadaalad ay u heli doonaan xaq ay leeyihiin goorta waxa ogaaneysa si dhig wala loo qaybinaya qof walba natiijada uu keensado uu hela waxaan kaloo idiin sheegayaa
scholarship كان قفل بكالنت وقال وحوكا كان صدوه الهيليا نتيجة انتحان كالوكا ربحايا قفكي نمبر وان قال نمبر تو قال إلا إيه واحد جفت بقول أرضي أجفت بقول كاس أرضي كالنت أكا قيست أكا قشي ده هيليسا لاب وانو جفتا هذا قرشها وحيالا هذا عن إنداني سكولة نمبر وان النوتة قرسي جي بي ايغو كجرا برنامج Global Partnership Education اللي يرادو كجرا مكتبه دو كبلابانا يا مكتبه دو وحي كدن بيا وحكسو بحايا لابو كسو بحايا واني لو دا كاسني برنامج كاسواني كجرا هل اسكول لاب كاسني لغا سمينا اما شدوك هنقضو اما دوكسي سرحو در هنقضو لابو دا امد لغا سمينا براتكال كميشا او امانيسا مركي وصايد لادي كولانكا قار كميدار دادا يا ورباهين تقارانكا سوماليات uga waramay dareenkooda waa markii inkureeti wasiir wax barasho oo heer state ama heer federaal ba yani gobolka hadii adeero oo yani neel weldada face to face oo neel kulma markii koobadu waan idan faraxsanaa su'aalo badan oo warsane jar oo sidoo lamid ee manhaj cusub yani sidoo imtixaan galan galo doono badan warsane usiin jawaabana ka qanacna badan aan baahiyal badan oo la hayn inaan gudbiini aan usiin walba oo balan qaadantii insha Allah taala walbadan usiin qabada doon baahiyalkaas oo gudbiisini maxamed hasan abdirahmaan raadiyaha telefishanka qaranka magaalada xudur warka habeen ee tv ga qaranka ayaa daawaneysaan imikasa wararka dibadda UK ayaa noqotay dawladdi ugu horeysay ee bilowday talaalka cudurka COVID-19 ee safmareenka ah. Margaati Kenan oo isbuucaan noqonaysa 91 jir ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee guud ahaan dalka UK la siiyo talaalka COVID-19. UK ayaa saaki si rasmi ah u bilowday talaalka cudurka COVID-19 waana dalkii ugu horeeyay ee ansixiya. waxa talaalka qaybtiisa koowaad ahmiyad gaar ah loo siin doonaa dadka ka weyn 18 sano iyo shaqaalaha caafimaadka ilaa 50 goob oo caafimaad ah ayaa la geeyay talaalka waaxda caafimaadka ayaa u yeeri doonta qof kala talaalo waxana qorshuhu yahay in la talaalo in ka badan 4 milyoon oo qof iyadoo cudurkan safmareenka ay COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay adduunka oo dhan ayaa UK ayadana waxay noqotay dalkii ugu horeeyay ee meelmariyay daawada cudurka COVID-19. ugu dambeenna madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa xogeyaha gaashaandhigga waxa uu u magacaabay sarkaal ka soo jeeda qaaradda Afrika. madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu u magacaabo xogeyaha gaashaandhigga nin ka soo jeeda qaaradda Afrika. wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa noqonaya ninkii ugu horeeyay ee ka soo jeeda madowga Mareykanka oo xilkaasi qabta. jeneraalkan ayaa lagu xusuustaa inuu hoggaamiyay ciidamadii Mareykanka ee qabsaday waddanka Ciraaq sanadkii 2003 iyadoo muddo dheer uu ka soo tirsanaa taliska dhexe ee militariga Mareykanka. jeneraalkani oo dhowaan ka fariistay militariga ayaa 67 jir ah khibrad badanna u leh dagaalka Mareykanka ku qaaday waddamada Ciraaq, Afghanistan. madaxweynaha Mareykanka ee la doortay ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo magacaabistan maalinta Jimcaha ah. jeneraalkani oo hoggaaminaya taliska dhexe ee Mareykanka intii uu jiray maamulkii Obama waxa uuna u baahnaan doonaa ansixinta aqalka Kongareeska maadaama ay ka yartahay 7 sano oo uu howlgab noqday. go'aanka madaxweynaha Mareykanka ayaa noqonaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha amniga Mareykanka. waxaana la sheegay in janankani la soo xulay uu ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ay soo jeedinayaan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ee qowmiyadaha madowga ah. si loo hubiyo in madaxweynaha Mareykanka beelaha laga tiro badan yahay iyo haweenka inuu u magacaabo xilalka sare oo golaha wasiirada ah. John Biden oo horay u sheegay in xukuumadiisa ay noqon doonto mid ay ka soo dhex muuqdaan dhammaan bulshooyinka kala duwan ee Mareykanka ku nool waxa uu sidoo kale sheegay inuu abaal weyn u hayo madowga Mareykanka oo ay qayb weyn ay ka ahaayeen ololihii doorashadiisii ee bishii November. gudaan wakii habeen oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inagaynta
أني جو رحمي سبتم علي يدين ورمي أنا يا صاحب بذي قلقي بقلبه نقول لكم أنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.